بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا أو أستاذ فقي أشيغي حقيها مدشا بريها نطنبا ومدشا وحي أتاقنيت معالنتي أي شركة جرائد قابطي وداغذي أن أغطرقلني ذاتك ولا لهنا دباتوذك السوق قارتي دالك قيبيس كالدوان وطن أن ألكا كشاقني خاصة علاجك أغوين ما دام بردوين وكجري dad badan ay ku barakaceen dad badan ay ku dhinteen ilaa hadda qaar kood meedkoodi la laayay wali aanan la helin xanuunkaas faraha badan uu ka dhacay hase yeeshee haddana kaabayaasha meesha ka jira sida garoonka kale oo roobabku ay waxeen ayaa dib noo dhigay garoonka soo fiicnaanayay shalo uu fiicnaa maantana uu fiicnaa saake markaa halkan ayaan go'aansanay todobadii subaxnimo inaan ka baxno si aan saacado badan aan dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay si aan usoo qiimeyn rasmi usoo sameyn usoo aragno yaan saakay inaan aroornimadii hore dheermanno galabtana gelinka dambe inta ugu dambeysa suurtagalka aan nimaaday ahayd nasiib darro todobadii subaxnimo ayaan garoonka tagnay 11:10 jarjar ayaanan ka baxnay waxaan nasiib darro ah in dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa hoggaanka dalka mas-uuliyadda dalka lama wadaago madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas-uul ka ah xukuumaddana maxuu ahay ra-iisul wasaaraha mas-uul ka ah labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel yuu raacin iyo hebel diyaaraddiisa dib loo dhigo iyo hebel intaa laga dhaxo dalkani wuxuu leeyahay civil aviation authority la yidhaaho oo mas-uul ka ah civil aviationka ninka marka ahay saaki inta u yeernaa dhahnay civil aviationka ayagaa garoonada iyo hawada amarkaaga mee diyaaradu ku joogtaa mayu dhahan amarkii kuma joogto wixii ka soo haray marka waxay ku joogto aad garan kartaan inay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inta isku tagaan hal xafiis isla fadhiistaan maantao dhan taleefanna ku jiraan hebelow adiga xagga ka riix adiga hebelow xagga ka diid adiga saan yeel adiga intaa yeelin ay ku mashquulaan oo wiilasha yaroo yaroo shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha ay ciriiri geliyaan oo ay dhibaan oo ay xaraj geliyaan wax been ah sheeg maalin walba qof un lagu qasbayood arkayso haddaad sheegi weydan iska jirna leeyahay shirkadda diyaaradaha ee maanta aan anagu kiraysanay yacnii inta dhibaato loo geysa haddana waa la tahdiidayo waad maqlaysa in idaacadaha laga handadayay waad arki doontaa biridaba iyadoo laleeyahay waa la joojiyey iyo xaggaa laga eriyey iyo muxuu ahay laysankii ruqsadaa laga qaaday wax lamid ah waxaan rabaa dadka soomaaliya inaan u sheegno annagu beledweyne intaanan ka degin dayaaradda aan wadannay 3 jeer mise 4 jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn ka culays weyn yaa hortay degtay waa qodob qodobka labaad garoonka diyaaradaha beledweyne yacnii meel yar oy biyo ugu jiraan iska dhaafa boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso diyaaradaha intaan joogna kacdaye boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been oon waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaana iyo intaasaana marka dowladdan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay goormay kacayay meel tegayay howl qabsanayay adduunye ay qabanay ya hoggaankii ugu sarreeya baa inta isku tago xafiis isla fadhiiso taleefan qaato hebel oo adiga xagga ka waran adiga saan adiga warkaas u sheeg adiga inta ka bax ku mashquulsan dalkaani meesha uu taagan yahay ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno waa meeshaas shaqa laydinkuma maqna dowladnimo laydinkagama shaqeeyo dalka dowladda uu leeyahay institutions dastuur uu leeyahay dastuur uu leeyahay madax mas-uuliyad loo dhiibo dalku aaminaynay leeyihiin oo u dhaartay mas-uuliyadda laakiin shaqada ay haayaan waa taas waxa waaweyn ee dalkan yaallo oo argagixiso la dirir ah oo maxaan ku dhahaa nabadiidka dalkan in laga xoreeyo ah oo doorashooyinka dalkan in la cayimo ah oo dastuurka lagu mashquulo laga shaqeeyo ah oo ummaddaas soomaaliyeed ee biyaha dhex fadhiya qaarkood ku dhammaadeen ee qaarkood maxaan ku yidhahday ilaa hadda meydadkoodii waa lala yahay maanta warbixintana loogu bixinayay ay mas-uuliyiin u yihiin oo ay u joogaan hawshaas dadkay u taallo ee maantao dhan inta meel isla fadhiisa taleefan ku mashquulsan muxuu ahaay saas iyo saasa yeelin iyo iyay bixin iyo diyaaradiiyo kicin iyo kuwa yaryar inta soo adeejiyo meelaha haddana ay ka handadayaan ay leeyihiin muxuu ahay tallaabaa laga qaadaya sharciyaa laga qaadaya kana laga qaadaya
حرنا عمد صومالي إنه شرنا وأساس أنجو إن الناس هستجمي أهد واتجمي سامنك أفك بنادم كمش وتجا إلهي قدري سامنك أنا كو قدرناي لكن جيت دير جيت جابن ما رح تضل كاني وحيقفوش ساكي سدح بقولوا كيلومتر ديار تجي سوسون قريش إنه كم مشخوش وأنا واحد كلك واحد ويدي أي لهاي نورن أي كم مشخوش ويلي رونا بس قد حكى سو أديج مد يروم حنكر هذا يسيب الأفيك جو مر بين وشك مد كلو مامل كلو أصلاً بين وشك وحاسوا وح محو ماش كده عاي واتقني مقال بدوينان تقني دتك ولا راح هاي أو دبعتي سنة وسو أرقني آدي آدم وقوم هاد علينا هنا مقال بدوين دتك جوبي مسؤولين تي بقل كي وقاس يدي دتك أن سو أرقني يوم دت آدي آد كودا كالميان ولي تحتاجن بح عرريو محاكم هذا مرحى مسؤولين بهدي ليهين ما ممكن يرشب الله هذا جودا.